السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت لمدي لها نحرس انت حنوس إلى عافية حمراء لمرات كل خير العسير ما تعرفوا بيان تدبيتهم بيشكوات كون أفر بقول أفر تتوقو بيان صدح دي بشي تضبعات لغا كون عدن له إسرائيل وردك نسو قارا الشيء غيره إسرائيل أو قرشين إني ديشو وفدقة إيران إن أبو ريان رئيس البرلمان محمد بقاف iyo Abbas Araghchi. New York Times ayaa Washington oo ka walwalsanayd qorshaha Israa'iil ugu tala gashay dilka wadahadlayaasha Iran. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in Israa'iil laga yaabo inay qorsheynayso inay disho qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa wafdiga wadahadallada Iran xilli Washington ay waday wadaxaajoodyo xasaasi ah oo ku lahayd Tehran si loo gaaro heshiiska nabadda oo ku meel gaar ah. Sida warbaahinta sheegaysa, saraakiisha Mareykanka waxay ka cabsi qabeen in isku day kasta oo lagu dili lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Iran Mohammad Bagher Khalifba ama wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi uu burburi lahaa wadahadallada nabadda. Warbaahinta waxay sheegtay in dilalka lagu bartilmaamsanayo hogaamiyaasha sarsare ee Iran ay qayb ka ahaayeen istiraatiijiyadda Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, walaacan Mareykanka wuxuu sii kordhay markii wadaxaajoodka xabad joojinta ee xasaasiga ah ay u bilowdeen bishii Abriil. dib ay u bilowdeen. Saraakiisha la hadlay New York Times ayaa sheegay in Mareykanka xitaa ka codsaday dalal kale oo gobolka inay ugu degaan Iran suurtagalnimada weerar Israa'iil ah lagu beegsanayo qaar Khalifba iyo Araghchi si looga hortago wadahadalladu fashilmin. Saraakiisha Mareykanka ayaa qirtay in intii uu dagaalku aadka u socday, Khalifba iyo Araghchi loo arkay bartilmaameedyo sharci ah oo militari, maadaama Israa'iil ay dooneysay inay wiiqdo dowladda Iran. Hase yeeshee, markii wadaxaajoodka si dhab ah u bilowdeen, Washington waxay rumaysaneyd in dil kasta oo laga fuliyo labada mas'uul uu soo afjari doono wadahadallada, isla markaana uu dib u horin doono dagaalka. New York Times ayaa sidoo kale sheegtay in maamulka madaxweynaha Donald Trump uu bishii Maarso ogaaday in ugu yaraan Khalibaf oo ku jiray liiska bartilmaameedka Israa'iil, isla markaana uu Israa'iil ka codsaday inaan la beegsan saraakiisha Iiraaniyiinta ayaa sheegay in Khalifba 2 jeer si mucjiso leh uga badbaaday dhimasho isla markii intii lagu jiray dagaalka 12 maalmood ee Juun 2025 iyo mar kale dagaalkii sanadkan markii Israa'iil ay weerartay kulan qarsoodi ah oo ay madax sare ku lahaayeen buur hoosteeda, waxayna sheegeen in 2 jeer laga soo badbaadiyay buurta hoosteeda. Helitaanka damaanad amni. Saraakiisha waxay sheegeen in bishii Abriil la qorsheynayay in Khalifba uu safro
Islamabad si uu la kulmo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, balse hay'adaha amniga Iran ayaa ka walacsanayeen in Israa'iil ay ka faa'iideysan karto safarka si ay u disho isaga ama Ciraaqi. Sida ay sheegeen, Iran waxay dhexdhexaadiyaasha Pakistan iyo Qatar ka dalbatay damaanad qaad ah kadib markii Mareykanka oo xaqiijinaysa in Israa'iil aysan fulin doonin weeraro qarsoodi ah oo ka dhan ah wafdiga Iran. Warbaahinta waxay intaas ku dartay in diyaaradaha dagaalka Pakistan ay ilaalo u ahaayeen diyaaradaha Iran siday wafdigii ka koobnaa in ka badan 70 mas'uul laga bilaabo markii ay galeen hawada Pakistan ilaa ay gaareen Islamabad, sidoo kalena ay dib ugu sii galbiyeen xadka Iran markii kulamadii dhammaadeen. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in khatar amni ay soo baxday intii lagu jiray safarkii dib loogu noqonayay Tehran markii ciidamada ammaan Iran ay ku sirdoon ay sheegeen in Israa'iil qorsheynaysa inay weerarto diyaaradii isla markaana laba diyaaradood oo dagaal oo Israa'iil ah ay galeen hawada Iran iyagoo ka soo gudbay xadka galbeed ee dowladda Ciraaq. Warbaahinta ayaa sheegtay in diyaaradahaasi si degdeg ah loogu dejiyay magaalada Mashhad, halkaas oo wafdigii ay safar dhulka qaatay ku dhawaad 8 saacadood ugu laabteen Tehran. Dhanka kale, mas'uul amni oo Israa'iil ah ayaa sheegay telefishinka 124 News isagoo ka jawaabay warbaahinta New York Times in markii ay Israa'iil go'aansato inay qof disho ay fulin karto. Waa war kale oo xasaasi ah oo la yaab leh. Waxay leeyihiin Israa'iil markii rabto inay qof wax disho isla markii way fulisaa ay go'aansato. Marka warkan Jimca Kariim, maalin ay wanaagsanaato, like, share, wax miiga dhimiso. Marka si ay xisaabsano war xasaasi ah oo wanaagsan si aynu soo gudbino channelka la taageero. Marka waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.